gabadhan yar oo ku hoos dhalatay burburka guriga qoyskeeda ee ku burburay dhulgariirkii lagu hoobtay ee ku dhuftay dalka turkiga iyo suuriya lix bilood ka hor ayaa caafimaadkeedu wanaagsan yahay waxayna jeceshahay qoyska iyada korsaday kadib geerida dhammaan qoyskeeda gabadhan yar ayaa jecel una dhoola caddayso xitaa dadka aysan garanayn cunugtan yaroo loo bixiyey afraa ayaa laga helay burburka gurigooda hoostiisa toban saacadood kadib dhulgariirkii lixda februaayo ee sannadkan ku dhuftay suuriya nasiib darro waxaa burburka ku dhintay gebi ahaanba xubnaha qoyskeeda oo ahaa hooyadeed aabbaheed iyo afar walaalo ah oo hal meel ku wada dhintay magaalada ginderes ee waqooyiga suuriya markii la helay gabadhan yar oo markaasi u dhalatay ayaa weli xudunteedii qabtay waxayna ku dhegnayd hooyadeed sheekada gabadhan yar ayaa wakhtigaas si weyn ugu soo jiidatay caalamka oo dhan waxa ayna dadka meelaha kala duwan ee adduunka ku nool ay soo codsadeen inay korsadaan gabadhan yar hase yeeshee waxaa taasi ku gacan seyray qoyska eeddadeed oo hadda korsanayo ya gabadhan yar kadib markii ay maalmo ku jirtay isbitaal ku yaalla waqooyiga suuriya afraa waa laga saaray waxaana lagu wareejiyey eeddadeeda iyo ninkii eeddadeeda qabay kuwaas oo kurinaya iyada iyo shan gabdhood iyo laba wiil oo ay dhaleen mas-uuliyiinta isbitaalka ayaa afraha ku wareejiyey qoyska eeddadeeda maalmo ka dib markii baaditaan d n a a lagu sameeyey si loo hubiyo in gabadha iyo eeddadeeda ay dhiig ahaan isleeyihiin siduu sheegay adeerka hadda korsanaya cunugtan yar oo lagu magacaabo qaliil gabadhani waa inantayda runtii waxay la mid tahay carruurteyda ayuu yidhi kaliil isagoo afraad dhabta ay u saaran tahay kaliil waxa uu sheegay in maalintii uu seexdo guri uu karaystay balse habeenkii qoyskui ay hoydaan teendho oo aysan aqbalaynin kuhooyashada dhismaha maadaama carruurtiisii ay weli ka naxsan yihiin dhulgariirkii ay ku dhinteen inka badan konton kun oo qofood oo ka dhacay koonfurta turkiga iyo waqooyiga suuriya sida laga soo xigtay xafiiska qaramada midoobay ee isku xidha arrimaha bini'aadannimada inka badan afar kun iyo shan boqol oo dhimasho ah iyo toban kun iyo afar boqol oo dhaawaca ayaa laga diiwaangeliyay waqooyi galbeed suuriya markii uu dhacay dhulgariirkii sanadkan waxaa lagu qiyaasaa saddex iyo afartan boqolkiiba dadka dhaawaca ah ay yihiin haween iyo gabdho halka labaatan boqolkiiba dadka dhaawacmay ay yihiin caruur daadooda ee udhexayso shan ilaa afar iyo toban jir dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa toddoba dhibic sideed magnitude cabirka dhulgariirka ayaa dhacay saacadihii hore lixdii februaaryo sannadkan waxaana xigay dhulgariiryo dhowra meelaha ugu darane ay ku dhuftay waxaa ka mid a waqooyi galbeed suuriya oo ay gacanta ku hayaan falaagada oo ay ku nool yihiin ilaa afar dhibic shan milyan oo qof kuwaas oo intooda badan ay ka barakaceen colaadda dalkaas ka socota ee labaiyo tobanka sano a oo ay ku dhinteen nus milyan qof markay afraa weynaato khaliil wuxuu leeyahay wuxuu ugu sheekayn doonaa sheekadii sidii loo soo badbaadiyey iyo sidii walaalkeed iyo walaalaheed ay gu dhinteen dhulgariirkii baanaa wuxuu sheegay in haddii uusan u sheegin xaaskiisa ama arruurtiisa ay sheegi doonaan sidaasina isagu ma doonayo inay dhacdo maalin kadib markii la keenay isbitaalka ee cunugtan yar la soo badbaadiyey dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii waxay u bixiyeen aaya oo carabi ahaan noqonayso calaamad ka mid a calaamadaha xagga rabbi ka yimid laakiin markii dambe qoyska ee dadeed hadda korsanaya gabadhan ayaa ka beddelay magaca waxaana logu magacdaray afraa isla eeddadeed ayaa maalmo ka dib markii ay isbitaalka kala soo baxday afraa waxay dhashay gabarh kale oo iyana loo bixiyey cataa tan iyo markaas waxaynaas nuujisay labadaba gabdhood ayuu kaliil yidhi afraa waxay cabtaacaano inta badan maalinkiina way hurudaa ayuu kaliil yidhi kaliil ayaa sheegay inuu helay ballanqaadyo dhawr a oo la doonayo in lagu qaado dibadda laakiin wuxuu sheegay inuu diiday sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu sii joogo suuriya halkaas oo waalidka afraa ay ku noolaayeen kuna dhinteen aabbaha dhala ee afraa cabdullah turki waxa uu wa asal ahaan ka soo jeeda akhshaam oo ah tuulo ku taal bariga gobolka diir el zur laakiin waxa uu wa ka tegay laba kun afar iyo toban kadib markii maleeshiyadda dowladda islaamiga ee ay siisi qabsatay tuulada aad ayaan ugu faraxsanahay cunugtan yar sababtoo ah waxayna xasuusinaysaa waalidkeed iyo walaaleheed kaliil ayaa yidhi hadalkaasi waxay aad ugu eeg tahay aabbaheed iyo walaasheeda nawaara